warsa xaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka midowga Yurub u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ay taariikhdu tahay balidi 20-ka bisha 10-aad 2019 xafiiskiisa ku qaabilay safiirada midowga Yurub iyo Sweden u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Ambassador Nicholas Berlanga Martinez iyo Ambassador Stephen Tillander kulanka uu madaxweynuhu la qaatay safiirada ayaa lagaga wada hadlay adkeynta iyo dardargelinta xiriirka wada shaqeyneed ee midowga Yurub iyo dalka Sweden ay la leeyihiin jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa isagana kaashan lahaa arrimaha mandaqada geeska Afrika. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka fudud ee nagu soo haya ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay beesha caalamku danaynayaan inay doorkooda ka qaataan maadaama ay Soomaaliland ka taageeraan baa la yidhi hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaanay guud ahaan waftigana sheegeen inay diyaar u yihiin Soomaaliland taageerideeda. Warsaxaafadeedkaasi waxaa ku saxnaa fiyanka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac.